maanta faaduma cabanaysa cidina dhigaysan maysan malaynaya faaduma cabanaysa kulmiye ka cabanaysa ama ay ka tirsanayd meeshii ay ka tirsanayd aniga ilama ahayn cidiga dhigaysanayso heego ayay dadku yiraahdaan heegada heegada ugu weyn ayaa la yeeshtaa walaalayaalow laakiin dadku dawladuhu waxay ku fiican yihiin dadku inaanay horta nin walba ilaahay ba xaalkiisa og maanta waxaan ka cabanayaa walaalo xisbigan ka tirsanahay oo aan layga tirsan oo aan layga warhaynin oo aan hoos layii eegin oo aan meel aan joogo iyo meel aan ku noolayn midna loogeyn waxa weeyaan xisbigu xaflad invitationadu bixinayo ee waxaan leeyahay ma aniga gaar gaar la ii siiyo malihi laakiin invitationka la bixinayo meesha aniga iyo in aan in maalinna aan ka maqnaado maalinna aan helo xaq miyaanan u lahayn meesha mar walba aan aniga hal isiiyo malihi laakiin hadaan mid ka maqnaado laba ka maqnaado saddex ka maqnaado mid inaan helo ayaa waajib ah alxaasil waxa meesha yaalla in muddada intaa leeg ee arrimaha caynkaasi dhacayeen horta ninka in cabdidheere la yidhaha aniga wiiga nabadgalaa habase ahaato ma yihi anuu naag ku talax tagta dadka ilmo xalaal baanay anuu dad iimaanle iyo reer iimaanle baan kasoo jeedaa alxaasil almuraad meel aan lagaa jeclayn inaad jeclaato ama aad indhaha la sii raacda waa doqonnimo xisbigii aan ka tirsanaa een jeclaa cid een u hiilinayay een habeen iyo maalin u taagnaa miidiyaha har cidda iga warhaysa ee halkay joogta faadimo aadan ha la soo sheego mid kalean idiin sheegayaa is odhan maayaan maanta ree ergeysi faadumaa ka cabanaysa dowladda nin walba ninkiisaa ka warhaya oo nin walba ninkiisaa hoos u eega waxa weeyaan aniga intay reerkayaga joogtaana hadday dumar tahay iyo hadday nin tahayba dad is og oo aniga iyaguna is og anigana ay og maaha iyaguna isma oga anigana ima oga meelay ku maqan yihiin iyo meelay joogaanna maba sheegi karaba anu dadka magacaaban ama wasiir ha ahaato ama agaasime ha ahaato ama inka hooseysa ha ahaataan ee teetalku isku keenayna iyaga isku faraxsan oo iyagaa gruub ah gruubkooda unbaa xafladna samaysta meel la isugu yimaada isuna yeedha annagana meelaynu joogno cidiba nagamar warhayso kursigan aad ku fadhido aduu maa tegin dayaanaa ku geeyey dididkaygiiyo orodkaygiiyo xooggaygiiyo godobtaan galay baad ku fadhiisatay kursiga haddaad aniga iyo ogaan weyda halkan jooga iyo halkan maqanahay dee aniguna kuma daynayo waxaad ogaataa aniga oon ku soo doonan oo qofna xafiiskiisa ugu tegin qofkaan ugu tegayna halkaa ka sheego oo qof iga warhaya aanay jirin haddana waxaan jeclaystay may ma qurux badnaa caynada noocaasa in loo dhaqmo laakiin waxa qurux badan dadku inay isku xidhnaadaan oo la wada shaqeeyo wada shaqeyn wax la yidhaah oo weligeedna cidi iila timi weligeedna cidi iga dalbati ma jirto anu naag siyaasiyad noqotay baan ahay muddo badanna siyaasadda ku soo jirtay haddaan aan ahayna halka aan jeclay inaan ka muuqdo ayaan jeclay haddaan idin difaacayeyna anuunbaa idin difaacayey haddaan idin hor meel kale aad iga arkayseenna anuunbaa iska isgeynayey caawa dad baa odhan doona gabadhaasi waxay dumarka badan oo dadka ka tirsan meeshii waxay odhan doonaan gabadhaasi kaar bay u cadhoonaysaa kaar uma cadhoonayaanu naag ree hergeysaanay anu halkay ku dhalatay daaradday ku dhalatay joogta waxay cunta iyo waxay cabtana ilaahay ag dhigay uma baahnay anu meel aan layga rabin inaan ka soo jeesto meel aan layga doonayninna inaan doono ah waaba xaaraanba waxa meesha taalla kaar uma cadhoonaya laakiin inaan helo intaan xisbiga ka tirsanahay ayaan xaq u leeyahay aniga haddaa xalay ii diideen oo aniga xalay isii weydeen maxaa dumarkii maxaa caasho buraale oo buddhigaha ninkeedu ahaa fagadhe oo idinku hadhay dumarka dhulbahante maxaa loo siin waayey xalay toole kaarka maxaa loo siin waayey hablaha gadabuursi ee xalay toole laga tegey meeshu maysaaq laanba maxaa aad u bixin weydeen kuraasida dadka aad u siin weydeen kaadharka aniga ay qadiya laakiin dadka kale hadaad siisaan aniga waxa weyan waa imatalayaan wa dadkayga laakiin in dadkaana laga cadhaysiiyo anigana layga cadhaysiiyo ma soconayso dadka meesha ku soo ururay halkay joogaan halkay ka yimaadeen maxay ahaayeen haddaydaanna doonayn idinma doonayno
سانو ديج على ضيدا نوت علينا إذا مش على أنا إنه واحد يجس وجهه وابتن أذير كينا كلاسنا واحد ليه وحيال بدن أو خلاك أورن ماي هل كان أنا جو أبكي بيجي بيحن لكن أذير أذير إياه كورس لو وضع سرعته يا بل إنت أب ضيدان أما إنت أب كرش غيسيسان أما إنت أب إن كربتان طبعاً قف يشل يا طبعاً قف دولتنا يحس بدن يومضنا ما إلى عن كران. تي كار قادشة تي يا هتي تو خلاص تي مدنا عنك لا يما أوران فاطمة هيك شوكتة. مال قادان لي يانو مال عن كود إن عن دش شو عن لي وحويا لكن. تد كأنت أنا كمر كتساء يكشان تد كي كلام حاوم علي نسان ومدي كلام هل كي شوكتة تد كي كلام هل كي شوكان. وحنسد تاجنا يمانت. إنت كمان كأبن يا مترتو أو كل مياهي كوي دادي يقول هيجي يا أما دمرها أما نينها أيا أنا يقول عاو حتى أن بيلوه أما أن كب حميشة يبيدي هي أن حقودة كب إذا بين تاجني وحد سيرشان إن صعن ما يصير سلاسية حقه اللي يقول أدمو وضدك ضدك ميشة وضع شقينت يدو للنمدو سيدات موتين ما هي إن أتبان عروني يا إنه وحيالة بطنو كلاسيو ديو هذا مدونه يو أتبان يدين سلامي يا دمانتين.